بسم الله الرحمن الرحيم. دوغو مقالدة مقدشو قدوميها قبل بنادر أهنا دوغو مقالدة مقدشو قدوميها حرير كالصوماليات قدومي كوحقين هذا قبل بنادر حلبان عبد الرحمن ضمان صحافتها يا عيارتو يدا وايد السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مودنا قدومي وعن كاغا ما تعلنينا معايا تو مودنا قدومي وعن كاغا ما تعلنينا قرون كان سيدا وراكسن لو قرحي مانتا قياب قوين كقاتين مامولك قبل كبنادر الحريرة دالكا سيدا قدومي حيركا صوماليات وحلينا هاي قرون والبا مقالدان كويا لحوبا هيا ان سيدا لو قرحيو marka sidaas darteed mudane gudoomiye teamka ka shaqay sidaan u qurxiyay garoonka maanta ka wasaarad ahaan waa ugu mahadcelineyna shaqada weyn ee ka qabteen iyo quruxda muuqato sidaas darteed marka waxaan leeyahay waa maasantihiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay garab taagan tahay mar walba inay hormariso ciyaaraha soomaaliyeed dhalinyarada sportiska maxay heeto waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan garab u naqanno maxay heeto ciyaaraha kubadda cagta iyo nooc walba ita sportiska maxay waxaan leenahay gudoomiye ciyaartan 20-ka degmo ee loo qabtay dabcan degmo ay marti ku tahay oo Balcad waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa waxaana ka qayb qaadan doonaa qaybti nooga soo aado waxaana garab u nahay xiriirka iyo dhammaan howlwadeennada soo abaabulay ka wasaarad ahaanne maxay heeto doorka nooga aadan waa qaadan doonaa ilaaha haduu yiraahdo waa mahadsantiin. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 MB/s ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.